allaha u naxariistay cabdi muriidi dheera jakis oo ka mid ahaa mujaajiliisayaasha caanka ee soomaalida ayaa maanta ku geeriyooday magaalada muqdisho cabdi muriidi waxauu ka mid ahaa shakhsiyaad fara kutirisa oo aan dalka ka bixin tan iyo dagaaladii sokeeye ee burburkii dowladdii dhexe ee soomaaliya waxa uu ka soo muuqday isla markaana u duubay muuqaalo kala duwan sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa tarjamaada filmada iyo inuu madadaaliyo bulshada soomaaliyeed lacabka lugabka agan ah waa uu shuba haddii hadal la dhaho mesi labaatan goolanka dhaliya boloni hadi imd gaangal cabdi muridi dheer ajas ayaa waayihii dambe ku xanuunsanaya magaalada muqdisho waxaana la dhigay isbitaalka yardameri oo halkaas ugu dabayn ku geeriyooday xubno ka tirsan eerkiisa ayaa mustaqbal u xaqiijiyay geerida cabdi muriidi dheer ajas waxaana ka tacsiiyey shakhsiyaad badan oo aqoon dheeraad u lahaa majaajilistahan geeriyooday cabdi waxauu sidoo kale qayb weyn ka qaatay in dhallinyarada soomaaliyeed uu madadaalo iyo shactiro kaga qayb qaato munaasabadaha iyo xafladaha kala duwan ay qabsanayaan wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadka tarjumaadda ku sameeya filimada hindiga oo inta badan af soomaali u rogi jiray waxaana dad badan ay taasi u suurigelisay inay ku xirmaan rubaayadaha iyo qeybaha jiliinka uu ka qaadan jiray allaha u naxariistay cabdi muriidi dheer aja